indhahaygu nuurka ay ku ildoogsadeen oo adnaha isku kayraradin isku ladka ma taqaan waa yahay. Waxaan tiriyey sideed iyo lixdankii bilowgiisii baan tiriyey. Waxaa kale oo ma tirine gabdhaha ila dhashay baa waxay ii soo direen hees carabiga oo walaalaha loo dalbado. Markaasaan idaacadda tegay waa jabuuti, heestaas walaalahay u diramaan ili mahaynoba yidhaahdeen. Markaasaan sidii wax canaanaya ula hadlo yidhi ma idinkoo qaran dhana waydnaan hees walaal loo dalbado haynin. Carabloo miday yidhaahdeen baa igu yidhi waa khayrkaaye adigu samay rag adiga kula midaa sameeye. Ereygii waa igu dhibaay, waxaan seexday gudihii oo dhan waan sameeyey. Gudihii markaan saxay oon dib u akhriyey waan u seexday. Aroornimadii anaan qura-aan baan codkii sameeyey. Maanta wuxuu yahay codka keliya oo aan gaboobin oo aan laga qasoobin, codka keliya labada walaalee kala maqan ay isku shaxaadaan. Qofka halkan jooga haddii halkaa heesta uur hooyo uga timaado waa la baadhanayaa. Waxa dhacday anagoo xamar, anagoo joogna xamar, oo ninkii la oran jiray Ismaan Maxamed Cabdulkadiir Ismaan Gacalo nin Bicirif la yidhahay walaalahaayeen. Marka Bicirifoo aan shaqaynayno Hargeysa jooga, waanu wada deganayn African Village oo ah magaalada la yidhaahdo Xamar. Gabadha hooyadeedii u yimi oo markaasuu yidhi ajaladii sidaan dhegeysto waa qayalayaa. Ajaladda uur hooyo ku jirtuu boobay, baalaha dhiguu gashaday. Markiiba waxaa ku soo dhibay Bicirif ilaa aroortii wuu murugay, isna wuu oodayay. Aroortii buu wixii u hayay oo dhan la kacay oo uu mid maanta diyaaradda raacaya u dhiibu yidhi Bicirif u gey. Shaqadii waa nasugu siinimay oo markaasuu istabayday anugu naasi wixii oo dhan kaasuu kuma arki karo. Maxaa dhacay shilin iima yar oo dammaanaa kaa qaaday shilinkaaga. Ayaa waa Cismaan Gacalo heeskaaga baa dhay buu yidhi. Dabarkii aad ogay kii laga buurow naasiyo abaydimo kii la wadaagow sidaan ku ilaawa ma ahaan karayse indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow adnaha isku kayladine uur hooyaygu indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow adnaha isku kayladin isku ladka ma taqaan waa yahay. Qaar baa ilaaha isku kayladin maaha, waa isku kayladin. Odayaal baa hadday wada hadlayaan nin baa la odhanaya yani ninkaasu haddaanu hawshaa isku ladaynin uu ka jiba keeni lahaa. Waa habrasho, waxa weeye hebelu isku kayladay ee waxa uu iga adkaan lahaa uu isagraday. Waa micnahaas weeye dabarkii adoogay kii laga abuurow naas iyo abaydo kaanu isu naasdiinay baan markaa wiilkii baan la hadlayaa. Naas iyo abaydimo kii la wadaago sidaan ku ilaawa ma ahan karayso. Waa waxaan dhici karay, waa mustaxiil ama waa impossible. Dabarkii adoogay kii laga
ana aburo dabarki anugai ilaga